diistay inuu siiyay inuu siiyo qoraalkii ogolaanshihiisa madaxweyne xasan sheekh wuxuu ish bishii may bartamaheedii dhamaadkii shirkii madasha muqdisho waxa ii yeedhay madaxweyne xasan sheekh ra'iisul wasaare xamse ku xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee shan nin la tartamaysa runtiina بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ما انت هل كان كوقبانا يا شير جرايد او ان ابحي اقر نقصي كاسو اللي يقصو جاي مددير داد بدن او دلقا يدو يدد جوغانا اي علايس بدن يقو سارين ان ان كهد لو ارنتي ترتن كي ان مدد دير كوچري اي هل كو ترتن كاسي ما انت مرايو waxaan hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood oo kala ah koow qofkaanahay iyo halgankii aniga odagaygii general abuukar maxamed liibaan aftooje allah uu naxariisto iyo aabahay yuusuf xaaji aadan allah uu naxariisto aan dalkan u galnay iyo taariikh kooban oo arrimaha ku saabsan laba goortan tartanka soo bilaabay heerarkii uu maray iyo halka uu maanta ay xaaladu taagan tahay iyo faa'iidada uu kursigaasi u leeyahay Soomaaliya Soomaali dhamaanteed iyo guud ahaan bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba marka horese waxaan halkan uga mahadnaqayaa gudoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo waliba taageero dhaqaalena isiiyay waxa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada safiirada iyo xubnihii kale ee aadka ila shaqeeyay waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba khaasan indheergaradka haduu yahay qurbajoog iyo haduu yahay daljoogba waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee taageeray miidiyada waliba social media-da aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dawladihii afrikaanka ahaa ee codkooda ii ballan qaaday iyo dadyo kale oo fara badan oo ku faraxsanaa inay Soomaaliya tartankaas ay galeyso waxaan ahay Fawse Yuusuf Xaaji Aadan waxaan ahay xaaska Allah u naxariistay Abuukar Maxamed Liibaan Aftooje wuxuu ahaa generaalkii u soo halgamay dalkan dagaalkii 1977 iyo marar badan oo kaleba markuu magaalada koday qabtay kadib ayaa dagaalka lagu guuleystay laguna dalacsiiyay oo jeneraalnimada lagu siiyay wuxuu ku caanbaxay wadaniyad iyo karti sida la wada ogyahay ciidanka qaranka hore u markiisa iyo hankiisa korbu u qaaday waxaan leeyahay saddex caruur ah oo dalkan mustaqbalkiisa rajo weyn kale anna aan ku garab taagnay waxaan ahay inay Yuusuf Xaaji Aadan Allah u naxariisto aabahay wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo weyn oo naftiisa u horay in dadkiisa uu ka baxo gumaysi iyo uu helo madax bannaani wuxuu ahaa aabayaashii tacliinta si ummadiisu ay uga baxdo mugdiga iyo jahliga oo ay meel u gaadho wuxuu ahaa asaasihii jabhadii qaybdiid magaceeda Ingiriisigana waa anti-partition movement oo dhibaatooyin badan ka maray wuxuu ahaa suugaayahan tiriyay gabayo suugaan badan oo halgankii wax weyn ka qabtay oo ay ka mid tahay Soomaaliya toos oo isku tiirsada waxaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaan baarlamaanka ku jiraa 10 sano iyo bad hadda waxaan ummadayda iyo dalkayga u qabtay waa la wada ogyahay haday tahay dalka gudihiisa iyo haday tahay dabada iyo qurbahaba waxaan adin insha Allah ku arki doontaan qoraallo badan oo soo wado bugaag ah oo aan laga akhrisan doonaa marhaba halkan inaan ku faahfaahiyo waxaan u taagnaan doonaa oo u halgami doonaa kor u qaadista horumarka iyo hanka dalkayga iyo dadkayga intaa markan halkaas ku dhaafo
waxaan hadaba ugu gudagalaya mowduuci ama ulajeedadii shirkan jaraa'id iyo tartankii aan ugu jiray inaan u tartamo kursiga gudoomiyaha gudiga midowga Afrika ee sanadaha 2025-2029. Sanadku markuu ahaa 2013kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono gudoomiyaha gudiga midowga Afrika sanadka 2016 haddii Alla idmo. Wuu igu hambalyeeyey, waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono. Wuxuuna yidhi, hankaa gabar Soomaaliyeed oo leh ma hayne, waa ku garab taagne ee Alla hayna gaadhsiiyo waqtigaas. Markii doorashadii la soo gaaray sanadkii 2016kii ayaan hawlgalay. Waxaan ogaaday waqtigii araajida la xareynayay, waan ka soo gaarsiiyey oo aan codsigaygii xareystay. Nasiib wanaag waxaan noqday qofkii kali ahayd ee ka soo hadhay Afrikada Bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyay ama la reebay, taasoo ay 14 dowladood ee Bariga Afrika isku raaceen inaan anigu masalo Bariga Afrika. Waxaan nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjiga tartamuhu marayay. Markay ii dhinnay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tagay madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codskiisa siinayo Kenya waqtigaas. Wuxuu ii yidhi, ka hadh kursigaas. Waxaan isku dayay inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan waqti iskaga luminin. Markhaatiyadii maalintaa fadhiyay waa nool yihiin oo way joogaan. Waa la qaatay arrintii, manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sanadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo waqtigan iminka ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tagay, waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac waqtigaas. Madaxweyne Xasan, isagoo dhoolla cadeynaya faraxsan, ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalka safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashaba aan u galo. Hel ama waa ku garab taaganahay meel ay la gaadhaba. Waxaan kugu kaambayn garayn doonaa si weyn ee weliba aad ugu soo qoro qoraallada loo baahan yahay. Halkaas markay marayso, wuxuu ii qoray warqadii ku socotay ra'iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado. Waxaa kale oo uu saxiixay nominationkii ama warqadii loogu sheegay African Union inaan Soomaaliya musharax u ahay. Intaas kadib, ra'iisul wasaaruhu waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu 5 wasiir ku amraayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray 2 envoy ama 2 wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraalo loo qoray 54 dowladood iyo 4 urur goboleed iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaalan waana la hayaa. Halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safarro hawleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayay dowladaha ayaa la gaarsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen saana hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay hawshaydii horaan ka watay. Waxaa baarlamaanka oo 2 gole u dhan yihiin ay soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda oo weliba sidaan hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyay 204 xildhibaan oo gacanta u taagay. Waqtigaas kadib waxaan sii xoojiyay ololihii,
wasiiradii iyo guddiga ila shaqeynayay waxay ila galeen safarro qaarkoodna socod iyo telefoonba waxay ku soo guuleysteen inay dawlado badan ay ballan qaadiyo inoogu sameeyaan inay noo codeeyaan markii wasiir fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha waxa markaa noo suuro gashay inay 57 dawladood oo ururka islaamka ah ay taageero buuxda soomaaliya siiyaan waqtiga kadib dawladda jabuuti ayna walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyay ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hortimid oo go'aankii ururka islaamka ku yidhi jabuutiba way tartamaysaa lama siin karo soomaaliya ogolaansho u gaara waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dawladood oo ururka islaamka oo ka mid ah afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado waxa kaloo codka haystay dawlado 10 ka badan oo gobollada kale ee afrika ku yaala waxay sii dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee 5 nin la tartamaysa runtiina gabadh ayaa aada loo xiisaynayey maadaama 6 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah bishii may bartamaheedii dhammaadkii shirkii madasha muqdisho waxa ii yeedhay madaxweyne xasan sheekh ra-iisul wasaare xamse ku-xigeenkiisa iyo 4 ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo ololo iyo hawla u soo galay markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna soomaaliya jagada muhiimka uga hadhayso waxay ii sheegeen inuu madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho waxaan isku dayay inaan garnaqsado guubaabiyo ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas waxaan u sheegay inaanu 4 sannadood oo dambe ku soo noqonaynin bariga afrika sababtoo ah wareegta laga dhigay haddii wareegta laga dhigayna gobol waa 5 gobol 5ta gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay waxaan uga hadlay aada ugaga warramay dal sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo waxaan aada uga hadlay taariikhda fiican oo mansabkaasi inoo soo dhaweyn karo waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca soomaaliyeed si aan ugu qanco arrintaas la iigama jawaabin waqti dheer iyo dood badan kadib odayadii go'aankoodii ayay ku adkaysteen ana markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakaro la isiiyo anigoo isla 10 maalmood waxba iskama bedeli doonaan waxba iska bedeli doona sorry markay 10 maalmood dhammaadeen waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka hase yeeshee taasi ma suuragelin waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan wax ka taabto faa'iidada mansabkaasi u keeni karo dalka iyo dadkaba iyo go'aankayga kama dambaysta ah kursigaasi horta waa wareegta sidaan u soo sheegay muddo 4 sano ah ku soo noqon maayo bariga afrika sidaan u sheegay afrika waa 5 gobol gobol kastana 8 sano leeyahay midowga afrika wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo afrika ka socda oo la dekedo tareenno dariiqyo biriijyo iyo kuwo kale oo badan oo ay african union saameyn weyn ku leedahay waxaa hoos yimaada atmis oo hadda howlaheeda ay socdaan waxaa jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dawladuhu ay wax isku weydaarsadaan intaas oo dhan markaad ka tagto waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii soomaaliyeed oo kor u kacda waxaan garan la'ahay ilaa hadda sababta fursaddaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la iigu sameeyey mahaweennimada
mise waa sababo kale oo qarsoon tiraba laba goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas umada Soomaaliya danta weyn ugu jirto tartanada waa la tartamaa kadibna hadii dawladuhu ku heshiiyaan kolba qofka hormara ayaa looga haraa laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga haro qeyrkiis wax dhacda maaha markaan intaasoo dhan eegay waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii waqtigaas 2016kii oo 8 sannadood ku fadhiyey maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo ka sii horreysay aan sugayay waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursadan qaaliga ah kursigaasi 4 sannadood kadib ayuu ku soo noqonayaa bariga Afrika 6 sano oo ka hor ayaa la aasaasay midowga Afrika Soomaaliya marna madax kamay noqonin waa 100 sannadood haddii 4-tanka dambe lagu daro 6-kaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada midowga Afrika 4-tan sannadoodna waynu bixin doonaa haddii alla eebba idmo waa 100 sannadood mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hoggaanka sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay wabillaahi tawfiiq ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadalaanka